yaa soo waxaan go'sanay horta inkastoo muwaadin ee doorashada iyo madaxweynaha dalka u tartamo xaq buu leeyahay laakiin meeshu maaha meel dad shaqal loo soo doontay kaliya maaha shaqo shaqo dalka waa banaan tahay meelood wuxuu qaban karo ama ha ka qabsado wuxuu qaban karo xagga dibadda dowladda kama dowladda ka qabsado laakiin madaxnimada soomaaliya maanta waxaa loo rabaa waqtigan adag oo xoogga badan la geliyey oo soomaali gelisay oo rajadu soomaali usoo iftiintay dad u qalma inay shaqadaas qabtaan ayaa rabaa inay usoo baxaan waxaan aada uga welwelsannahay isxulufaysi iyo isbahaysi raggii awal siyaasadda soomaaliya kusoo fashalmay anigu aan hebel iyo hebel oranayn ilaa haddeer waqtigii oo dhammaaday ku meel gaarnimada ahaa inay isbahaysanayaan oo xubnihiiba qaybsanayaan oo lacag isticmaalayaan oo hadadaad isticmaalayaan oo wixii adigu suuro galaba kaasaanu gelsanay haddii reer bunlaan ay arrintaas ay awal waqti badan geliyeen soomaaliyana wax badan u filaayeen inay usoo baxdo annagoo la qaybsanayna shucuurta hadda annagu aan qoraal kusoo saaray soomaalida wanaagga jecel iyo mustaqbal inuu samaysmo intooda kale oo dhan walwalka in isbahaysi cusub aan meesha wey ay ahaato jugjugo meeshaadi joog ayaanu hadalkan usoo saaray waxaana jira ma waxaad ka wadaa madaxweyne kooxo badan baa jiray war loodhadii baa jiray dowladihii kumeelgaarka ahaa baa jiray ma waxaad ka wadaa madaxdan iminka ugu dambeysay ee dowladda federaalk ee kumeelgaarka ahay si ay haddana doonaya inay tartamaan madaxda hadda dowladda ugu dambeysay qeyb ka mid ah baa faragelin joogtaa qaba isbahays cusubna samaynaya sidii meesha uga tegin oo ay albaabada ka xirayaan dadkii wax bedeli lahaa oo soomaalida kale soomaalida ka imaan lahaa inteedii aan iyagu xilal soo qaban ka imaan lahaa oo waqtigan cusub la jaanqaadi lahaa marka haddii kuwaas haddan isbahays u samaynaya iyagoo isticmaalaya wixii awood ay hore ay u lahaayeen oo looga haybaysanayay iyo hantii labadaba isticmaalayaan iyo garab dibadeed intaba inay soomaaliya meesheedii ku hayaan meel xillina ay sii gaarsiiyaan oo dee rag baan dul taagnay muddo raqdam inaan dul taagnaano oo soomaaliyeed meesha kuma jirto. Ugu dambeyntii madaxweyne cabdiraxmaan waxaa ku weydiiyey hadalka statementka aada soo saarteen waxaa ku jirta xagga dambe arrin loo qaadan karo hanjabaad ah haddii sidaa iyo sidaa la yeeli waayo in Puntland marka ay aayaheega ka tashan doonto miyaan loo qaadan karin hanjabaad aad leedihiin weliba khatar ku noqon karta runtii road mapkii iyo qaabkii federaalka haddii sida aanu doonana la yeeli waayo annaguna kuma jirno wixii la sameeyo yanis hanjabaad maaha waa arrin dastuuriya oo reer Puntland 14 sano ayay reer Puntland ay dowlad ahaayeen iyagoo sugaya in Soomaaliya inteeda kalena ay ka hirgasho dowladnimo rasmiya mid dhexe oo loo dhan yahay oo dadka oo dhan ku jira iyo mid goboleed oo la kala leeyahay go-aankaas ummadda baan u bandhigaynaa anagu rag dul taagnaan mayno weligeen wixii ay reer Puntland 14 sano ka shaqaynayeen oo bagaasi lagu go-aansaday dowlad federaal oo dastuur lagu sameeyey inuu federaal noqdo oo states kale laga sugaayo inay soo baxaan cidda ka soo horkajeeda in dalka soomaaliya ay federaal arrinteedu ku dhammaato oo wax la kala lahaado waxna la wadaago cidda ka soo horkajeeda oo ku wada inflation iyo burburin inay misla sidii oo kale intay isticmaalaan isxulufaysi isla iyagii dib ugu soo noqdaan haddii nina ag taagnaan maayo ummadda soomaaliyeed iyo adduunka waanu sheegaynaa hadday saan noqoto haddii maanta ay wax qaban waayaan dadka xilku saaran yahay oo baarlamaanka ku jira oo ummaddii soomaaliyeed ay siisay awooda inay iyagu wax bedelaan oo cid maanta xilkaas geyda oo shaqayn karta oo annagana sidaanu ku hawlgalnay keeni karta dadka kaloo wax sugaya maha aadan shacab ama dowlado kale oo dhalan lahaayo waddanka gudihiisa sidii dowladdii muxuu ahay dadka umidayn lahayd ay u timaado hadday imaan weydo hadday waa imaanaysaa cid walba maagtay inay ayaheeda ka tashato hanjabaad.